السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ولا لي قال يعني غلا سعد الجرل كان شيء مشرف واحد لي هاي سود دوادا قلب فرنك عم فرني وجه فرن بك سود دوادا ولا شيء شيء مشرف وحال كان إذن كل هاد لايو جرل كوا جرل كشيء مشرف أنا قد داوني سين واحد لي ولا لها قلب بك سود دوادا إن قام فرن قلب فرن إيه وجه فرن بك سود دوادا ولا لي قال جاء سمعت له عيد رهدا الباب فرن لما قال وجه فرن يلا قال عمرك وجه فرن قلب فرن يا قعم فرن انت بودك سود وين يا سود ولا يا دلا يا هاي شيء ما وحير بتعاود ولا يا دلا ودك تفر حد آدي آدي وقف فرح ذي فرح ده سوء ولا شيء استر كرلي باح ما شاء الله تبارك الله آدي آدي يا هنا تو وقف فرحي سيدا قروح ده بدن ودي رتي إن ولا الكيد كقل دنتي أما كو قل دنتي إن أي رالي جلنسي سب وحدة وهالك أي كرالي جلنسي سوء نسود دكتو إن فيديو أي كرالي جلنسي سوء هنا تي وقف إن عادي عاد وناكسن ويا إن قلب نظيف أنا ويان بكوز قف والبع أما قف كست اللي جمعها لو إن وقف رالي جليه أو محلي ده داعي وهك أسكر رالي جليه قبر نوا قبر عادي عاد إن وقلبي وناكسن سيدنا هرئي ده هو شيء غيبة سيق روح بدن أو عادي عاد كروح بدن أي إن رالي جليه غصب حسي ولا الكيد إن أنا جنا وحن رجينا نعبد ملا كريم ولا الكين إن وقاتور رالي جليه تقروح بدن أسوق قد بسي قبر ده ولا شيء سه إلهي سبحانه وتعالى وحو يرى هذي إن محلي رهدا يي الدوما هاي هو قل دمي كران لكن قلت كأن أي كسر نقدان أيان شعلة هاي أيو يري ربي سبحانه وتعالى إن حكرتيني إن أنت سكو أكيسيو إن لبقف أو عيش ومنح صور نقضي ويان أو إن سيق روح بدن أسوا ودن نور هذي يعني فرحاد يو رين رين نتوسي جري جنالكا إن استركر لي بحنا قتوسي جري waxaan rajaynayaa haddii aan farxadii farxad ka badan ama ka sii wanaagsan in ay isla qaataan oo ay noo soo gudbiyaan insha Allah ee laba qof oo walaal ah weeyaan Soomaalinimada walaalaysay diintuna walaalaysay luqadda ay ku hadlayaan ay walaalaysay in walaalkeen hadar isagana waxaan ka rajaynaynaa oo ka sugeynaa raal gelinta inuu qaato isagana gabadha walaashiisa uu soo raal geliyo oo raal gelin u soo bixiyo in dabcan ayadu sidee u qaldantay oo walaashay walaalkeed ay in uga in video u soo duubtay aya asaguna sidoo kale to in uu soo qaldamay oo walaashiis uu ku soo qaldamay fiidiyo uu soo duubay uu kaga hadlayo ayadoo in Easter aanti ay sheegtay in ay ka saartay fiidiyowgii YouTube-keeda ay walaalkeed kaga hadlaysay isagana wax rajaynayna fiidiyo kasta oo gabadha walaashiisa in uu soo qaatay ama ku soo qaatay ama uu wax kaga sheegayay in uu ka saari doono raali gelin buuxdana uu siin doono halkaasna ay ku walaaloobi doonaan sidoodii hore isii kasi wanaagsan oo asna uu raali gelin ka bixin doono maxaa yeelay een labada qof way isku qaldameen hadii iyada kaliya ay aflagaadada bixin lahayd oo ay social media soo gali lahayd een ha iyada kaliya raali gelin laga een rabi lahaa isagana raali gelintii inuu qaato ama ka rabi lahayn laakiin isagana kama roonaanin oo ma isa kala roonaan labadooduba maadaama iyadu raali gelin bixisay isagana waxaan uga fadhinaa in uu raali gelin buuxda soo siiyo een gabadha walaasheen ah ama walaashiis ah labadaba okay een dad badan oo Soomaaliyeed ayaa run ahaantii Easter een ku farxay een raaligelinta quruxda badan oo isiisay wiilka walaalkeed ah raaligelintaas oo looga baahnaa oo dad badan oo anigu kow aan ka ahay een maxaa la yiraahdaay ay ka sugaayeen in ay siiso ama ay bixiso ay arintana ay halka ku ekeysiiso abaayden labadooduba waliba ay ku ekeysiyaan ma aha kaliya in iyadu kaliya ku ekeysiiso maadaama ay labadooduba ay qaldameen oo ayagoo ceesho minx ay isku qaldameen social media iskeeneen waan warf xad leh waana wax lagu farxa weeyaan laba qof oo Soomaaliyeed weeye ceesho minx soo ahaa ceesho soo wada cunay waxa la qof waxaa ku baranaysaa hal idhaahday inaad jid la cuntid inaad jid la martid ama jidin la cuntid ama jid la degtid yacni run ahaantii in badan ayay soo wada qaateen farxad oo janalka nagu soo gudbin jireen khadar iyo maxaa la yiraahdaa qofka tala dhaho Easter waxaan ka rajaynayaa ayaa waxaan ka rajaynayaa insha Allah in ay farxad ka badan ay dhisiyaan oo ay noo soo gudbiyaan labadoodaas ayaa iska yaqaan qofba qof kale tuu garanayaa wanaagisii sharaftiisa hal xumaan ama hal qalad ama hal dhib oo yar oo idin soo dhex galay waxaa ka wanaagsan oo ka qurux badan run ahaantii intaasoo bilood muddada ay sheegtay abaayo Easter in ay wiilkaani iyadu ay isiqaaneen oo farxad soo wada qaateen muddo ay ku dhan tahay say sheegaysay 8 bilood weeyaan 8 bilood farxaddii iyo quruxdii iyo sharaftii iyo cisigii iyo walaaltinimadii wanaagsaneed aad soo wada qaadateen ayaa ka fiican kana badan kana wanaagsan dhibaato yar iyo xinuf yar oo idin soo dhex gashay
marka waxaad ku ilowdaan intii ka badnayd oo maxaa la yidhahdaa ay soomaalidu waxay tiraahdaan nin bil qaday beri kuma dari waayo, nin 30 maalin qaday hal maalin kuma dari waayo. intii faraha badnayd aad soo qaadateen qaladkan yarkii hadda idinka dhacay ugu samra kuna ilaawa soona xusuusta farxadda quruxda badnayd ee faraha badnayd oo iyo walaaltinimada ay ku dhahneyd oo aad soo wada qaadateen labadiinaba. waxay tiri anigu kama aanan cayrini guriga, laakiin isaga oo aan u malaynaya qaraabisalaan inuu ku maqan yahay ayaa iska baxay oo kadib ayaan ka war helay wiilka kursigana uga tagay. labadan dhalinyarada ah iyagu istagaalay, iyagana wiilka maxameda iyo khadar oo iyagana wax saasa dhexdooda uusan oolin. dabcan maxamed isagana waxaan u jeeday sidoo kaleeto isaga oo raaligelin bixinayo, dhahayo walaalkay ka raali noqo wixii dib aan kuu geystay. waana farxad, waa wax lagu farxo weye. khadar labadii qof qaladka ka tabanaysay walaal qaali way ku raaligeliyeen oo raali qurux badan ayay ku siiyeen oo raaligelin qurux badan ayay ku siiyeen oo naga raali noqo ayay ku dhaheen. adiguna waxaad noqotaa saamax qaado oo saamax sii. ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay qofka mar walbaba saamaxa qofka ku qaldamay ama dadka ku qaldamay. adigu marka waxaad noqotaa qofkii la jeclaa ama la jeclaaday ilaahay jeclaaday ee saamaxa qaata, maxaa la yidhahdaayey cafiska qaata oo dadka iska cafiya oo iska saamaxa. raaligelinta ay kusoo gudbiyeena walaalahaaga kugu qaldamayna inaad ka qaadatid ayaan rajaynayaa insha allah, adiguna aad halkaas raaligelin uga soo gudbin doontid. waa walaalkeen khadar iyo walaalkeen maxamed iyo walaasheen ister oo xinif yar ay dhexdooda soo gashay oo dad ceesho milix ahaa oo maxaa la yidhahdaa haddeertaana kolay laba qof oo iyaga kamid ay raaligelin bixiyeen waa maxamed iyo istere, nin kala dhaho khadarna aan ka sugayno inuu isagana sidoo kaleeto raaligelinta bixiyo. caawa run ahaantii ka raali noqda waxaa kaasan eeyaashii xaafadda qayladooda ayaa yeerayso ma garanayo markii xaafadda adigu ay wax qariiba ku arkaan ayay saa u qayqayliyaan. marka xilli dambena way tahay xilligan fideogan duubaayo, markuu adirka idinka raali gelinaya walaalahayga qaaliga ah qaylada eyda ahda aa maqlaysiin. run ahaantii aniga shaqsiyan shayka shay ma ahan, aad ayaan ugu farxay labada qof ee walaalaheen raaligelinta qurux badan oo ay siiyeen wiilka walaalkeen ah. isagana waxaan ka rajeynaynaa inuu qaato raaligelinta la siiyey. qofka waxaa ugu wanaagsan qofka intuu qaldamo qaladkiisa qaata haddana raaligelin ka bixiyo, maxaa yeele waa qof dhiirigelin leh, waa qof qofkaas maxaa la yidhaahdaayey kalsooni buuxda biniaadanka u muujinaya ama siinaya. maxaa yeelay war waa qaldamay hadduu qofka ku yidhahday qaladkayga ha layga qaato, qaladkayga waan kasoo noqdee bal raaligelin baan bixinaya raaligelinta ha layga qaato, yacni meel loo dhaafo haba yaraatee ma jirto. maxaa yeelay qofka waxaa wanaagsan inuu qaladkiisa qaato, abbaayina qaladkeeda way qaadatay, maxamedna qaladkiisa wuu qaatay sida aan uga jeeday youtube-kiisa. waana war farxad le weeyaan, aad iyo aad ayay farxad u leedahay. waxay tiri dad ayaa naga dhex shaqaynaya bay tirahday oo aniga wiilkan isku kaaya diray bay tiri. kolay dadkaas iyaga ayaa og oo yaqaana anigu garan maayo cid ay yihiin. waxay tiri laba nin oo aan garanayo oo hebel iyo hebel la yidhaahdo sii sheegaysay, kolay magacyadoodii inay sheegtay in kala garan maayo laakiin nimanka fideoyada ka duubaya weeyaan bay tiri, ayaa ka dhexeeya ama ka dambeeyay tirahday isku dirka aniga iyo wiilkan. run ahaantii haddii arrintaasi jirto arrin yaabla weeyaan, in la isku kiindirana waa wax laga aad iyo aad looga xumaado wey, bcause labada qof marka aniga qof la igu diraayo qofkii asa dhibaato ii geysanin oo xumaato ii geysanin aniga qof caqligala ma ahi, qof damiirka kale intayna ma ahiyaan, qof walaalkay ah oo wanaag iyo sharaf iyo cisi aan ka haysto oo maxaa la yidhahdaa farxad aan ka haysto aan wax xumaato habiraata ii geysanin aniga qof intuu ii yimaado maba igu diri karo. maxaa yeele qofka haddii aan ka arko xumaato isagii baan uula tegayaa le war qofiyo xumaatadaas iyo dhibaatadaas ayaan kugu qabaa, balse anigii oon qofkii walaalkay aan dhibaato ka arkin intuu qof ii yimaado inuu igu diro dee horta qof taasoo kaleeto waa wax aada loola yaabo weeyaan. abaayo isterna ayada ayaa tiri wiilal ayaa igu diraya oo waa la igu diray, maahaana yacni waa lagu diray iyo laguma diri midna aniga ma dhihi karin oo ilaahay subxana wa tacaala baa iga og, balse ha ku danteedii haddii laydinka dhex shaqeeyo oo laisku kiindiro rufiyaan in meesha ay ku jireen iyo haddii idinka shaydaan uu idinka dhex shaqeeyo shaydaan isku kiindiray labadaba inaad kasoo noqotin ayaan rajaynayaa. kolay labadan qof way kasoo noqdeen, qofta la dhaho ister iyo maxamed, khadarna waxaan rajaynayaa insha allah in uu kasoo noqon doono isagana qaladkiisa qaadan doono oo uu raaligelin buuxda siin doono dadkan raaligelinta siiyey. waana war farxad ah, waana war lagu farxo maanta toole. run ahaantii markaan dhegaystay ister iyo maxamed oo raaligelin soo siiyey khadar, aad iyo aad ayaan ugu farxay.
وانا وفر حد ويان ما شاء الله تبارك الله وحيد لي هلكا كسي ودا قلدمه ومحمه لكن قلدكي نقاطه ورالجلنت بحيه ددك لغا قلدمه و ايدن كرا رالجلنت ليدين سو غدبيي قاطه مبروك ايا ايد لي هاي ولالهي قالي كاه ان نغلا سوده جنل كشيم شرف شيماء وحي ما عاو اسو فرست هلكان وركان فرحه دلي رنا هاتي مركا دغيستي اد بان او فرحي ما شاء الله تبارك الله ان ما انا اقولن رنا هاتي استر ميلان كلا خريرو لكن رنتي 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 هدان هايستو نمبر كده اما ميلان كلا خريرو وان لا خريرو لها ان وانا ير ان كستون ان اقون او لهين او ان سوشيال ميديا كا اقانو او ددك ان اد او تابعو اما ان او تاغير اي كميت هاي استر هدانا een hadii aan garanay meel aan kala xiriiro anoon iyadoo aqoon ii lahayn ayaan hadal yaro waana aan dhihi lahaa walaashay een hadii ay iga qaadan lahayd iyo hadii ay iga qaateen balse ma aanan haysanin meel aan kala xiriiro sida lacajligeed youtube-kayga ayaan waana u soo dhigay abaayo waxaan rajaynayaa inay iga qaadato wayna tiriba waxay tiraahday dadka inta xun inta wanaagsan ayaa ka badan in badan aniga een isoo waanisay oo wixii soo sheegtay ayaa jirtay bay tiri wayna qaadatay abaydan waa qof qalbi wanaagsan oo qalbi nadiif oo qalbi abyad ah weeyaan sa hore ay ku sheegayba waxaan cadeynaysaa taas inay tahay maasha Allah tabarakallah sidii ay waanada walaaladeed u qaadatay oo ay raaligelinta uga soo bixisay qaladkii ay ka gashay walaalkeed qadar walaalahayga qalbiga waa walaashii shayma waxay idin leedahay een barnaamijka inta ay ku soo gabagabeynayaa een waxaan u duceynaynaa labadan qof in maslaxa dhexdooda dhigo insha Allah إن وحيد في قتلي فيديو وفيديو وحيد دون أنت كل مدونه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يوفي أمان الله.